بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada daawada doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Masar maxay ka wada hadleen maxay tahay cabsida soo wajahday dowladda dalka Itoobiya. Abiy Ahmed oo markii ugu horeysay afka furtay kana hadlay xaaladda u dhaxaysa Soomaaliya iyo dalka Itoobiya maxay sheegeen maxaa keenay inay soo hadal qaadaan dhiigooda gabdho iyo wiilalba Itoobiya ay u hureen. Soomaaliya maxaa ka jira wararka beer laxawsiga ee uu soo jeedinayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu sheegay maanta Masar oo loo fasaxay in ciidamadeeda gudaha ay u soo galaan dalka Soomaaliya. Wuxuu yiri madaxweynaha dalka Masar Abdi Fattah al-Sisi maxay markaa ka dhaheen beesha caalamka xaladihii ugu dambeeyay ismarawayga u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya. magaalada Muqdisho oo hadal haynta ugu badan noqotay dagaalka la filayo laga cabsi qabo inuu markaa uu dhaxmaro dowladda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya haddii xal laga helin badda ay ku wada heshiiyeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho meel kasta la hadal haya dagaal laga cabsi qabo iyo xurgufta u dhaxaysa Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. qodobadaas ayaa daawade haddii muuqaalku kugu cusub yahay waxaana la wadaagtaa laagtiya sheerta waxaana u gudbisaa baraha kale ee bulshada markaa kugu jira. taariikhdu waxay markaa ku beegan tahay waa 22 January bisha 1 2024 waa maalin Isniina. waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen aynu ku horeynay haddii markaan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Abdi Fattah al-Sisi ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay una dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Itoobiya. Abdi Fattah al-Sisi ayaa markaa sheegay in aan lagu qasbin in gudaha markaa ay u soo galaan Soomaaliya haddii xaalka ay waxba ka bedelin dowladda dalka Itoobiya ayna ku noqon heshiiska markaa ay la gashay Muuse Biixi Cabdi kaligiis taliyaha sida markaa ay sheegeen. warkani wuxuu biyo kulul markaa ku shubay heshiiskii dhawaan markaa ay wada gaareen dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. waxay wararka markaa sheegayaan in haatan Masar loo fasaxay inay gudaha markaa u gali karto dalkeena Soomaaliya military ahaan waxaana markaa haatan lagu wadaa in ciidamo iyo cutubyo ka tirsan dowladda Masar ay gudaha u soo galaan dalkeena Soomaaliya. waxa markaa uu sheegay Abdi Fattah al-Sisi oo markaa warbaahinta la sii hadlayay goor horeysay ayaa markaa sheegay in loo fasaxay gudaha inay u galaan Soomaaliya. waxaan ka wada hadalnay sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. waxaana markaa Masar la sheegay inay tahay dowladda ugu quwada weyn marka loo eego military ahaan qalab ahaan sida markaa la sheegay waxayna markaa haatan la jaan qaadaysaa ee wadamada caalamka intooda kale waxayna dhib markaa ku tahay dowladda dalka Itoobiya oo heshiis markaa la gashay madaxweynaha xilligiisa markaa uu sii dhamaanayo ee Muuse Biixi Cabdi. waxay wararka markaa sheegayaan in haatan ay wajihi karto carqalad aad u kulul. Masarna waxay u qabtay in markaa mar Itoobiya ay isfarasaaraan waxaana markaa cabsi iyo qalqal ay soo wajahday dowladda dalka Itoobiya. saacado kadib waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed wuxuuna markaa sheegay in waxa Masar ay ku dhaqaaqayso ay yihiin wax gardarracada taasi oo markaa la sheegay inay tahay calaacal markaa ku wajahan sida la sheegay Masar iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. waxaa markaa Abiy Ahmed oo sheegay in gabdho iyo wiilal ay dhiigooda markaa u hureen xilligii maxkamadaha lala dagaalamayay sida markaa uu sheegay taas oo baar laxawsi ay u arkeen qubarada markaa faaquda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale la socodka xaaladihii ugu dambeeyay ee wadamada qaaradda Afrika. Abiy Ahmed ayaa markaa sheegay in Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Itoobiya ay ku wada heshiiyeen badda sida uu sheegay. sida awgeed waxaa markaa soo faragelinaya wadamo aan shaqo ku lahayn sida markaa uu sheegay
annaga ka ahaan wiilal fara badan iyo gabdho ayaa nooga maqan dalka Soomaaliya sida markaa uu sheegay taasi beddelkeeda miyaanan ahayn in bad yar oo in yar aan markaa noola ongolaan karin amba aan la sii karin sida markaa uu ku andacoonayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed taasoo saacadihii ugu dambeeyay amakaag markaa ka dhaxdhalisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka iyo sidoo kale ee gudaha dalkeena Soomaaliya Abiy Ahmed ayaa haatan markaa qalqal wajahaya maadaama caalamka oo idil indhaha markaa ay ku soo jeediyeen dowladda Masar oo wadamada qaaradda Afrika inteeda badan lagu xushimeeyo hub ahaan military ahaan iyo sidoo kale tiknoolajiyada casriga ayaa markaa la sheegay inay wadanka koowaad markaa kaga jirto cod markaa loo qaaday wadamada safka hore ee militariga markaa kaga jira qaaradda Afrika waxayna gashay number 1 dowladda Masar sida awgeed indhaha ayaa markaa la sheegay inay markaa u kula furmeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo haatan markaa wajahaya carqalado kala duwan waxaana la sheegay in heshiiskii markaa uu la galay Muuse Biixi Cabdi haatan markaa uu ku noqonayo laf dhuun gashay maadaama caalamkii oo idil markaa uu ku soo jeestay dowladda dalka Itoobiya qaramada midoobay guud ahaan dalalka caalamka quwadaha kuwooda ugu qubada weyn wadamada caalamka ayaa ka hor yimid heshiiskii sida la sheegay waa heshiiska markaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaa baad cad ku socda ayaa markaa la sheegay in haatan uu ku dhow yahay mid sii burburaya maadaama Masar ay tiray in faraha markaa ay kala baxdo xaaladaha dalka Soomaaliya walaalaheena ma eegi karno iyagoo xaalada adag markaa ku jira taasoo markaa la sheegay in loola jeeday in Itoobiya meesha markaa iskaga baxdo haatan Itoobiya markaa ka tirsan dowladda Itoobiya oo caga fadha waa markaa sida la sheegay carab fara badan waa caga fara badan markaa aan ku fadhin ayaa ku sugan gobolada dalka sidoo kale lafta gareen ayaa markaa haatan loo diraya fariin adag oo ku saleysan in heshiisyada hoose oo la galayo amba uu la galay dowladda dalka Itoobiya oo ka noqdo maadaama la sheegay inay ku noqon karto sumcad darro dowladda federaalka Soomaaliya uma riyaaqin waxa ka socda koonfur galbeed maadaama haatan ay aad markaa kaga xun yihiin xaaladda markaa sida la sheegay oo ku dhaqaaqayo madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed Cabdixasiis Maxamed lafta gareen oo siyaasadda markaa dadban una janjeerta dalka Itoobiya ka wada gobolada Bay iyo Bakool sida mas'uuliyiinta iyo sidoo kale qubarada arrimaha siyaasadda faaquda ee ku soo waramayaan haddii markaan eegno iyadoo arrimahaas oo idil ee markaa jiraan oo dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladdeena dalka Soomaaliya ee markaa waxay markaa isku wajahayaan sida la sheegay arrimo markaa la xiriira heshiiskii markaa ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa saameyn ballaaran markaa ku yeeshay caalamka oo idil waxa hadalhaynta ugu badan markaa ay ka jirtaa guud ahaan dalka Soomaaliya markaa tagto goobaha lagu sheekaysto amba fadhiirada iyo goobaha markaa arrimaha siyaasadda iyo wararkii ugu dambeeyay looga hadlayo waxay hadalhaynta ugu badan markaa noqotay ama baraha bulshada xaaladda markaa u dhaxaysa dalkeena Soomaaliya iyo dalka Itoobiya walow dadka qaarkood ay leeyihiin Itoobiya annagana ma xili karto mana abuuda inay markaa hor istaagto sida wararkii ugu dambeeyay ee warinayaan waxaan markaa cagta marsiin doonaa guud ahaan cutubyada annagoo sidaani ka awood yar amba markaa ka aqli yar ayaa markaa cagta saarnay sida ay sheegeen haatan miyaan u daahaynaa dowladda dalka Itoobiya annagoo military ahaan farsamo ahaan isbedelnay 1977 wixii ka dhacay Itoobiya waa la ogaa haatanna waan ka ilbaxsannahay ayaa fadhi ku dureerada markaa ay noqdeen guud ahaan barnaamijka wararka waanaga inta nabadgelyo